dadkii hore way naga fursada fiicnaayeen marka shaqooyinka laga hadlayo ma kula tahay in dadkan dambe ay ka nasiib xun yihiin kuwii hore oo suurtagal waqtigii hore haddii dadkii hore waayeelka iyo waaweynka aad waraysato waxay ku sheegayaan in qofku haddii dugsi sareba uu gaadho in shaqadiisu ay madmuun ahayd garanti ahayd meel allaalay meel kasta uu shaqo tagaba ilbaabada loo furi jiray haatana imikana qofku isagoo intaas u darajo oo masterka heerka labaad ee jaamacadda sita ayaan haddana koob shaaha ku cabayn mushkiladdu talo waa maxay mushkiladda haddii la soo dhaweeyo mushkiladdu waxay ku soo ururaysaa xeer baa jira caalami ah oo adduunka meel walba ka shaqeeya xeerkaas waxaa loo yaqaanaa waa xeerka demand and supply ama haddii Soomaaliya aynu isku dayno inaan ku soo dhaweeyo waa xeerka dalabka ama doonista iyo agabka iyo alaabta la hayo tusaale yar aan ku siiyo haddii tusaale ahaan oo kale dahabku waa alaab qaali ah waxa qaali ka dhigay waxa weeye yaraanta dadka u dhex yaalo haddii wadankooda dahab noqdo dahabku qiimihiisu aad buu hoos u dhacayo marka alaabta haddii in badan laga hayo qiimaheedu hoos buu dhacaa haddii alaabta in yar laga hayana qiimaheedu kor buu kacaa bal qodobka isaga ah aynu dul fadhiisina shaqooyinka haddii ay farabataan dadka aqoonta bartay haddii ay farabataan dadka xirfadaha isku wada midka ah sita haddii suuqa ay ku farabataan dalabkooda hoos buu dhacayaa qiimahooduna uu yaraanaya si haddii dadka xirfadaha leh ay waxa weeye xirfadaha qaar ay yar yihiin oo ay jiraan xirfado naadir ah dad haysta inta badan dadka dalabkoodu u fiican yahay qiimahooduna kor buu kacaya muuqaalkan isaga waxaan ka rabaa in laba arrin aan kugu sheego si haddaba qiimaha kor u kaco shaqo fiican aad u heshid ama fursad fiican aad ula kulantid waxa muhiim ah kow inaad barato wax ka duwan waxay dadku intooda faraha badan ay barteen marka haddaad aragto kulliyad lagu jabay fursadeeda shaqo waa naadir ma fara badnaanayso ku dadaal marka inaad raadiso xirfadaha aadka looga baahi badan yahay suuqa aad joogto qodob kale muhiim ah ayaa jira waxaad ku dadaashaa inaad muujiso xirfadahaaga habkaad isku muujinaysana waxa weeye wixii aad baratay dadka wax uga sheeg wixii aad si fiican aad ku wanaagsantay dadka si qurux badan ku soo bandhig adigoo adeegsanaya baraha bulshada adigoo adeegsanaya media qaybahooda kala duwan marka labada qodobba inaad wax gaar ah aad barato inaad ismuujisaa waxay ka saacideen in qiimahaagu kor u kaco oo dadka kale halka aan cidi waxba ku falayn aan waxba loo dirsanayn adiga si yar oo fudud lagu raadsado